gabaygani waxa weeyaan gabaydii markii aanu hilgamaynay aniga iyo nimankii dawladdi hore haysan jiray oo taariikh ahaan aan doonayay maanta shacabiga Soomaalida inuu u dhageysto. ويا ليه dhaxka fiirsadooya mantana waxbaa igu dhalshay kuma dhawaaqeen dhalantee dad roomooday oo dhansadaanahay dhumaan biyoobay nimbaan dhurayay waayaaye dhaameelka geedaha ka dhaca dhamacda jiilaalka iyo nimanku dhaqankay barteen wax ismaha dhamma nisee darbaaxyo weyn lagu dhiiftay oo dhiif qabaanahay dhabarkaanka jaba yuusufo dhuuxa bawdiyahay dhudhumada waxaa igaga dhacay dhaawac saayida xulaa dhabcaal foofiyaa dhadanba doorshaane dhaqaalana ma yeeshaan haddaanu dhowrad kuu jirine wax ka dhigan xornimadaan dhisnay oo haate dheelidaye nimayow dhammaasani khalqigii way dundhumiseene dhallinyariyo waa yeelna waad kala dhaantaasheene dadkii dowladnimadeer dhisay ee shalay idiin dhiibay maanay dhimanin dhoofna uma kiciin kamana dheeraane dhinaciinna inay taaganyeen yadinna dhugane adinkaan dhannaba eegin baa dhila tolateene dhidar iyo waraabaa tihiin reer u soo dhacay ee ninkiise dhuuni taabice wuxuu dhigay baa moogaa ninkiisa dhuuni taabici wuxuu dhigayba moogaaye goortii ayaashii dhay sidaan dhalid ka eegaayey dhurwaabaad u leegteen intaa dul isku waabteene dheereeya anigooleyaa dira abraarteene dhilliyo tuugo dhaarbeena iyo dhagarta riyarkiina dadkuna waa la dhaygagay markii aad wada dhisayseene dhiiglaawayaalyahow wixii dhacay la faalleeye dhalanteedku meesho ka galayaydinaan dhugana dhalanteedku meeshuu ka galayaydinaan dhugane dhaqsaa loo ogaan laa haddii loo dhabiiltamoye dhalad iyo qabiilnimo haddii aan shala ka dheeraanno dhan haddaanu wada jeesanno aan dhiifta kululayno amase aan dharbaaxyada xornimo dhiiga dhuuxa ka cadayno dhulka waxaa ka soo bixi lahaa dheeman iyo luule wallaahi geedaha dhali lahaa dharna waan maraye dhay iyo karuurbaad haddaa dhammi lahaydeene ayadaan la kala dhowran yaa duran lahaydeene maxaa dhalayaa dhidarkii jiray baa dhurca rowsada yalaye hoyalaye hoyalaye hoye